gobolka waqooyi bari waxaa laga ciyaaraa ciyaaro kala duwan oo hidde iyo dhaqan ah waxaana la ciyaaraa waqtiyada munaasabadaha ee dadka madaxda ah la soo dhaweynayo iyo farxadaha aroosyada hadaba waa taq ciyaarta ugu badan ee ismaamulka Garissa laga ciyaaro gaar ahaan deegaanka Masalani ciyaartan waa diisow waana ciyaar laga ciyaaro dhamaan deegaanada la isku yiraahdo waamo hadaba qaabkee ayaa loo ciyaaraa ciyaarta hidaha dhaqanka weeye midda ugu horreysay waa baaqitaan ee la baaqayo loo baaqayo arooska aroosada maxamed mawluud geedi markaa ciyaartan hidaha dhaqanku leeyahay tii horreysay waxay iska ahayd tu un lagu soo dhaweynayo marka ciyaarta hidaha dhaqanka waa ciyaar la amarkelin inay xalfad jirto oo madax imaato ayagaa u yeertaan ama inuu aroos jiro marma qaar waxaa dhici kartaa inuu madax imaado oona loo ciyaarin laakiin waddankan dhaxalka aan joogno ee waama meeshan iyo afmadow ma dhacdo inay ciyaar aroos la'aan ay dhacdo ma dhici karto sidoo kale caruuska ayaa saddex jeer kor loo qaadayaa waxaana kor loo haynayaa dhowr daqiiqo iyadoo ciyaartuna ay socoto asaga waxaana la tusayaa qaraabadiisa dadbigiisa asaga kor kale iska saay inoonyeshua qaraabadiisa ayaa la tusayaa wiilkan u keenne oonan kala noqon hayno oo gabadhooda loo goynayo soo waxaa la tusayaa qaraabadiisa ee gabadhooda siisa maantan u meerise ayaa la tusayaa markay kor loo qaaya la wareejinayo waa intaa waa ciyaar dadka deegaanka ay aad u jecel yihiin qofkana ay qaadayso xamaasad haddii uu ku sugan yahay madasha lagu ciyaarayo cabdisalaan dalmar wararka rtn magaalada garissa